halkan waa isbitaalka umo ku yaala degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir waxa la keenay dadkii aan dhaawac uu ka soo gaaray wararkiis miidaaminta ee daqiiqado ka hor ka dhacay xeebta Liida ee magaalada Muqdisho dadkii ugu badnaa ayaa halkan la keenay isugu jira dad dhalinyaro ah dad waaweyn waxa la la tacaalaya dhaawacyada halkan ku sugan maadaama dadkii ugu badnaa halkan la keenay qaar koodna waa la celiyay emergency ayaa hadda lagu jiraa oo dad badan oo halkan dhaawac uu goobta ka soo gaaray ayaa lagu dabiibayaa qof kamid ah dadkii goobjoog u ah markii wax dhacayeen ayaa la hadlay TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxaana ka warbixinaya bal sida ahayd goobta wax ka dhaceen inta aysan wax ka dhicin kor saaxiibow walaal inoo ilaah duu argagaxsanahay goobta waxay ka dhaceen waa Liido waa hotel Liido ku yaalo magaciisa uu wareeganaayo oo Liido agteeda nin anigu taagan baa qarax dhacay nin xun oo jaakad wato buu ahaa ninkaani waa arkayay ma garatay qarax markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmin aniga alxamdulillaah rabbil caalamiin meesha tagnaa ilaahay waa mahad iskale waxba ima gaarin laakiin dadku waa baabeen waa saayid u dhaawacmin dad baa ku go'ay meesha dad yar ma ahan isbitaaladii gurmad male mootooyinkii baabuuradii gurmad male dadkii waan ku rafaadnay isbitaal walba geeyna waa nagu soo celiyo umma kamid yahay isbitaalada kale hadda u qaadnay waxa waaye meesha dad baa ku go'ay wallahi iniga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo iridda isagoo taagan ninka askariga ku soo cararay ninka askariga markuu ku soo cartayna ku soo ordayna ninkan wuu istaabtay waxaa xusid mudan in daqiiqado ka hor weerar ismiidaamin oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho warar ayaa sheegayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan mid ka mid ah hoteelada goobta ku yaalla waxaa si toos ah inay la socodsiin doonaa wixii ku soo kordha weerarka caawa lagu qaaday mid ka mid ah goobaha lagu cadeeyo ku taala xeebta Liido ee Muqdisho waana soo maray idin kala soo hadlayo goobta agaarka goob waana soo maray idin kala soo hadlayo isbitaalka Umma ee Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.